maamulka golaha deegaanka ee degmada berbera iyo ka dowladda hoose ayaa maanta munaasabad u qabtay ay abaalmarino ku guddoonsiinayaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee rugta kutubta ee magaalada berbera. waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey xarunta rugta kutubta iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay furnayd guddoomiyaha rugta kutubta ee magaalada berbera cabdinaasir afrika. adeegyada ay rugtu bixiso intayna badan ayaynu ka dhareegsan lahay, waxaa sidoo ka mid a kuwan oo intooda ugu muhiimsanah in bugaag badan looga fayda uu ka haqadbeelo ay taallo, in sidoo kale qoraayaasha juniorka ay rugtu dhiirigeliso ay u taagan tahay mar walba sidii ay u kaalin gelin lahayd, in ay qoraayaasha tilmaanto oo sidii loo qoraalkiisa ugu soo bixilaha isagoo tafatirana dhammaystan ay ugu dhiirin lahayd, inay koroso kookooban bixiso oo shalay ugu dambaysay halkan aan ku soo gabagabanay oo sanadkan aan arki doono ilaa 12 kooras oo ka baxay rugta shahaadooyin ay ku mutaysteen badi, inay lectoriska iyo aqoonyahanada waddanka ay u keento bulshada oo ay la wadaagaan. habeen hore u dambaysay sheekh berberaawi ayaa halkan muxaadaro kaga jiray ku saabsan akhriska iyo qoraalka. waxyaabaha kale ay rugtu diyaar la tahay waxa weeyaan barnaamijyada caruurta oo ay ka mid yihiin barnaamijka caan baxay ee arabiya oo runtii dunida oo dhan gaadhay xataa alaanna barnaamijka haddaga somaliland ilaa soomaaliya inta soomaali kaga hadasho barnaamijka ugu ballaaran ee caruur ay marti geliso aanu arko inuu yahay. guddoomiyaha golaha deegaanka degmada berbera iyo guddoomiyaha gobolka saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey shaqaalaha xarunta rugta kutubta ee magaalada berbera shaqada wanaagsan ay qabteen muddadii ay joogeen halkaasi, iyagoona abaalmarino halkaasi ku guddoonsiiyey. waxaan jeclahay inaan laba qodob aan ku soo ururiyo. qodobka koowaad waa ujeedada maanta loo soo gabagabeeyey oo ah in la abaalmariyo ama la dhiirigeliyo ama la mahadsan tahay qofka muwaadinka ah ee shaqaalaha ah iyo markuu wax fiican qabto sidaa loogu farxay muqarab hore loo farxay. ee waxaan leeyahay dhammaantii waa mahadsan tihiin, halkaa ka sii wada. guusha labaad waxa weeyaan ujeedadii laga lahaa oo tubtiisii haystaa in la helo bulsha aqoon leh, waxna akhrida qof markuu akhriyo wax badan baa maskaxdiisa ku kordhaa wax badan. horta waxaan leeyahay marka hore shaqaalahan rugta ama maktabadan aad iyo aad baan idinku qaliyeynayaa, waxaan qaliyeyni ku hanqaliyeynayaa sida fiican ee idinka iyo guddigiinna iyo wixii oo dhanba aad u hagtaan sidii ay maxaanku yidhahday u noqon lahayd goobtani goobaha reer Soomaaliland rugta wax akhris ee ugu horreysa. geesta kale maamulka golaha deegaanka iyo ka dowladda hoose ee degmada berbera ayaa waxa ay abaalmarino kale guddoonsiiyeen dadkii ugu dhirbeerista wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2019 ee goobahooda ganacsi ama guryahooda sidii la rabay dhirta ugu beeray. waxaana faahfaahin ka bixiyey ugu horreyn agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada berbera. waxaanu garanay markaa barnaamijyada dowladda hoose waday ee lagu nadiifinayo magaalada, ee lagu cagaarinayo magaalada, cid kasta oo gacan ka geysatay oo bulshada magaalada ku dhaqana inaanu u mahadcelinno ayaan garanay. tanna aynu u fadhinaana kuwaas ayay ka mid tahay. runtii waxaan baraarujinayaa oo ku dardaarmayaa uun in aynu dhinacyada iska taagno horumarkaa ka socda magaaladeenna iyo degmada berberaba. runtii waanaan ugu mahadnaqaynaa shacbiga qaybta ballaadhan ay ka qaateen, aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin. xogayaha maamulka dowladda hoose iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku hambalyeeyey dadkaasi sida fiican dhirta u beeray, isla markaana ugu baaqay inay halkaasi ka sii wadaan dhirbeerista si ay magaalada berbera u noqoto magaalo cagaaran. maanta farxad weyn bay noo tahay inagoo ku jirnaa sanadkii labaad ee berbera cagaaran oo nadiifa inagoo ku jirna, inaan isugu dhimaadno bandhigga dadweynihii, shakhsiyaadkii iyo shirkadihii ugu dhirbeerista badnaa ama ugu dhirbeerista fiicnaa ee sanadkii tegay ee 2019. ilaah raxmaankaabaa mahadle ee inoo suurtageliyey aragtidii ahayd in berbera la beeri karo oo la cagaarin karo. runtiina waxaan idinka mahadnaqaynaa fulinta afrilseen aragtidaa ee aana baritaarteen
aadbaan idinku faanaynaa, idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa intiina abaalmarinta halkan ka qaadatay ilaa sii labaatan oo sanadka dambena abaalmarintii aad ku jirtaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa in badan halkan aan imin ama aan joogini ilaa abaalmarinta sanadka dambe hadduu ilaahay ka qayb qaataan. Magaalada waxaan ka saarnaa sarfeyga, waxaan u duminaa sadaqadaha, sharci darada, saddex meheradood oo berbero ku yaala waxa u shafeeca qaaday dirtii ay ku beereen waxyaal dibigo sheegay kanoor guri saddex meheradood. Meheradaasi waxay ka samaysan tahay sandaqad ama maxaa kuwaada sarab yar, deena xayaa bay ku beereen. Anaga dumigu noo qoray gacantayda waxay goyn keeni weyday oo damiirkaygu diiday inaan meesha sidaa u qurux badan leenaa ka saarno. Markaa dabaleen wuxuu shafeeca qaaday nama oga ina gaayagu waxay leeyihin maxaa dowladaasa kugu dhaaftay mooyaa maroogo waxaan ku dhaafnay dushu iskaga meeshiiba wuxuu nahay xayaa qurux badan oo faraawal keenaya. Marka anigu walaalo ogow hadda arrinta sii bariso waxaa qiyaama ku shafeeca qaadaya. Iyadoona ay ugu dambeyntii halkaasi ku guddoonsiiyeen abaalmarinihii loogu talagalay dadkii ugu dhirbeerista wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2019. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.